iyadoo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf culus ka taagnaa doorashada kuraasta taal magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan islamarkaana ay isku hayeen madaxweynaha hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadda khilaafkaasi waxa uu noqonayaa mid cirka isku sii shareera maadaama xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka hirshabeelle warqad aroornimadii hore ee saake ka soo baxday xafiiska madaxweynaha hirshabeelle ayaa lagu sheegay in xilkii laga xayuubiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka hirshabeelle axmed xasan diini sidoo kalena gebi ahaan laga saaray xubinnimadii uu ka ahaa guddigaasi cali guudlaawe madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa guddiga doorashooyinka maamulkiisa waxa uu ku soo daray maxamed xuseen maxamed oo loo yaqaano waadi waxaana la filayaa in xubnaha guddiga ay doortaan guddoon cusub qoraalka ka soo baxay madaxtooyada hirshabeelle ayaa lagu sheegay sababaha xilka looga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hirshabeelle in ay ugu waaweyn yihiin xagaldaacin iyo hufnaan la'aan shaqo habdhaqan aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah kaasi oo uu ku kacay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka hirshabeelle iyo in guddoomiyaha guddiga doorashada hirshabeelle uu ka leexday habsami u socodka iyo habraacyada doorashada xilka qaadistan ayaa ku soo aaday xilli xalay guddiga doorashooyinka hirshabeelle ay soo saareen guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kuraas uu ka mid yahay kursiga hob 135 kursigaas oo ay u sharaxan tahay xildhibaan aamina maxamed waxaana la tilmaamay in soo xulista ee guddigaas aan loo marin habraacii saxda ahaa taasi oo soo dadejisay xilka qaadista guddoomiyaha guddiga doorashooyinka hirshabeelle si kastaba waxaa weli isqabqabsi xoog leh uu ka taagan yahay kuraasta ku harsan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana doorashada kuraastaas faragelin toos ah ku haysa villa soomaaliya maadaama ay kuraastaasi u sharaxan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah balse cali guudlaawe ayaa horey siyaasiyiintaas ugu laab qaboojiyey in uu furi doono doorashada kuraastaasi yuusuf cabdulaahi warbaahinta goobjoog magaalada muqdisho bishaaro macaamiil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro simikaar manager sidoo kale dooro add mobile plan ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone ugu horeyntii gal sitinka mobilkaaga kadibna dooro Cellular sidoo kale dooro add Cellular plan ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM fiira gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM mahadsanid